نصيب كان ولا شديري هاي وحكو قرني سامر كيها في مليون مذا حني كان وكلب بحيبة تلفون كيسو قاضنا نع هي ما شاء الله إن شاء الله تكاك وداس وح السمين كرو سومالي ذا شوشي قال يرت إسكيري ريكوردينك الدوبة دبعا وح سدي كراب ما شاء الله سلام الله عليكم أصحاب تذا شون رخشوا وناكسن مالها من دور عصر مغرب عيشة وقت البوين تا وناكسن ما أنت يوح عندول استاجينا دونا أونلي لجن شموري إن ذا بيلدين oo hal milyan ku gaaray 10 maalmo shamuuray waa yimid taaso ka dhigan in calaay birthday macna halkii maalin in 100 kun oo qof ay macna follow greenisay labadii maalmo inda 200 kun uu joogay saddexdii maalmo 300 kun uu joogay sideedii maalmo 800 kun uu joogay maalinkii 10aadna 1 milyan uu ku dhacay one day 100 kun oo qof ku soo raacdo waa maalin kasta 100 kun oo qof ku soo raacdo score hatta in la jibiyo adag tahay way hal mar la jibin kara waa maalin kareer commentland ay go'aan ku gaaraan in score cusub ay sameeyaan maalinkaas uu baa la jibin kara waa yahay xaalada fara badan waxyaalihii safarkii 10ka maalmood ahaa ee dhalinyarta dhan diyaaradda shamuuri la saarnaa ee insha Allah ma sha Allah waxyaalihii laga bartay iyo xaalada fara badan baa idin ka daba geyn doonaa hadii aan ugu cusubtahay fadlan jarnalka waa jarnalka ay ku shoo dhaw gacmo furan commentiga maanta waxaan ugu soo qortaa hambalyo shamuuri leektan barnaamijka noo saara wakiil maamina horta dhalinyarta caanka ah iyaga hadli kara qof kasto oo shamuuri garab istaagay isaga janalkiisa ka hadli kara oo libintiisa sheegan kara laakiin aniga waxaan rabaa inaan u hadlo oo codkayga ku ziyadiyo dhalinyarada screen recordinada duuba iyo reer commentland oo aan isdhihi karno kaalin 200 oo jeer mahadcelin mudan ayay mataqaana mudan yihiin in looga mahadceliyo sida ay ninkaas u sharfeen una garab istaageen in 10 maalmood 1 milyan lagu gaarana waxay ka dhigan tahay inuu kaalay aniga waagur waxa dhig jiray 1 milyanka wax adag waaye xogaa xariif baadiyo jiro markuu magaalada imaado intuu channelkaaga arko subscribe saarto mid xabsi ku jirno xabsi intuu ka soo baxo intuu channelkaaga aan dhig jiray waa habartiina u sheeg halka milyan hadda shamuura ku yaacday youtube waa social media waa wada joogtaa maalin kasta way aragtaane walaalayaal maxay ku xumeeyaysaan anigu waxaan salaa hal milyan hal qof oo hal milyan oo rasmi ah macna Soomaali social media kuma joogto marka maalin boqol cusub qolaha deer telefoon iibsatay qolaha deer wax waa magaalada soo gashay qolaha xabsi ku xirna waxaas oo isku tagtaga horta in xasuusiyo ninkan meesha ka soo qaaday insha Allah mid kale inay kala keenno oo tumana fudud isha dhisiin in walaalkii uu dhawaan samaynay meesha maanta aad geysayna aan xasuusiyo نكاس لي ولا ليال يقرب استاجا نبي بعطيه سبعناهي انت هتسوق حيسين بانكاس بقال هذا مكو مري اساس لو جوسو يا عيو اقربي سبوحن بعد كنكتين ويا هاي تاس معناها وحقبت كاس ميسين او اسي جنرال فروم اي تو زد معناها هل مره انتو سي اذا بدل كاس ميسين عن سكوبن انتو سي ويا هاي وحيالها ليابك المركو حكم اذا ninkii markuu 500 fiiri nasiib ka xataa loo kala dhashaa ninkan inuu nasiib badan yahay waxa ku ogaanaysa ilaahay markuu ku watananiyo oo kelmadaha dikriga ilaahay afkaagaysa ka dhamaaneen faa'iidaani leedahay 500 oo kun ninka half million markuu gaaray dhalinyaradii caanka ahaa challenge sameysta marka Shiino Culay Idris Bebe iyo Qays Qaysteen dhalinyaro badan nin walba maalinkii asaga loo imaan lahaa oo madax laga taaban lahaa la toogan lahaa oo la sii dhaafi lahaa buu tirsanayay taasoo barnaamijka shamuuri 200 oo jeer sii laba jibaartay in uu speed ku socdo alla balamina marka ayub carlo briwa kula joognaa shiino culay how are you qays qaysan in the building meedka jiita macnaha nidaam noocaas oo challenge oo dhalinyarta ay sameeyeen bay ahayd shamuuray waa yimid been ma shamuuray waa na dhaafi shamuuray aniga la waligaa insha Allah dhaqaaji had shamuuray ay laafi waan taaganaa insha Allah xabay wadnahan farta ku haya ninki shamuuray loolan jiray maanta uu dhaafayaa ma shamuuray waxa falow gareynaya waxaan u maleynayaa inaysan insi ahayn oo jin yihiin magaan ma sha Allah nahad martida waxa soo gashay hoonta cashada ma diyaaris jaalanjigaasi wuxuu ahaa jaalanjigi half million ka kaxeeyay ee geeyay ilaa 1 million oo dhalinyarta caanka dhan ay ku jaalanjigreenayeen waayahay intaas markaan ka gudbo yaani ninkii ilaa uu shamuuri inuu youtube soo sameystay oo youtube kiisa ma taqaan hal boqdo sidoo kale youtube kiisa dhaqaajin fiican uu idinkaga baahan yahay taas waxa aad ugu qosol badnaa qofka marka lagu soo socdo ama lagu soo dhow yahay intii sawirkiisa TikTok isla soo dhiga waxa la dhahay heestana loo shidaay magaa ma sha Allah qofka marka la gaaro oo la dhaafana heestana hadana loo shidaay laakiinse waxay dhahaan right person ama qofkii ugu mudnaa in caan laga dhigo baad caan ka dhigteen
asaga oo liisii 1 million ku jira oo 10 bari social media jooga ayuu hadana dhalinyartan xanuunsan iyo dhalinyarta tabaleysan soo bandhigay oo lahaa warsa aniga ii garab istaagteen intaana iga badane dhalinyartan loo si garab istaago dabcan wiilkan yariiska ha deer waa wiil uu garab istaagayay oo uu soo bandhigayay in wax loo qabto macnaha maadaama cunuga afka buro iga soo baxday way daris waaye wixii baabureysan wixii tabaleysan xaafadaha waa inaan feeriyaa sidii aniga leeyahay aad baa u maasantahay shamuuray adigoo garab istaag lagu garab taagan yahay inaadna dad kale sii garab istaagtid watacaawanu macnaha in la iscaawiyo adigana ha lagu garab qabto adna wixii kaa hooseeya soo garab qabo waa kaaga mahadcelinaya qodobkaas qofkii loo baahnaa inaan caan ka dhignaa caan ka dhignay laakiinse arrintan aniga waxaa aada iga qosliyoon ku haystay dadka jaalanjigan oo qofka lasoo qabanayo la ceyrsanayo ku haysteen laakiinse aniga jaalanjigan ku haysta wuxuu ahaa jaalanjigan markuu furmay aad kanaan ku haysta aniga warorta luul ilaa u naxariisto nin dheeraa soo baxay oo madow oo fanax leh shamuure jileec miya mis waa jariir war shamuure ma jileeca mis waa jariir idinkaya tihiin maasha allah aniga jaalanjiga maasha allah yaa ilaahu inuu nafjirkay waraa wala qabsada ka war maasha allah andhooyaaga war maasha allah jaalanjigaas aad buu aniga iga gadnaa oo jaalanji aad iga qosilnay mar walba ahaa dhalinyarta badanaa iskuulleyda tiam iskuulleya mar walba soo samaynaysay waxa waaye jaalanjigaas aniga si khaasatan safarkan intuu socday jaalanjigaasaan ku haystay macnaha waayahay saaxiibkay doctor ck dantel waa salaamayaa anuu niyadda ku hayay ninkaas arrinoo ninka shamuura ninkaas muu halmar u kala kiciya wallahi anuu niyadda ku hayo habeenkiiaan seexday ma maalinkii ku xigtaa mis maalinkii kusii xigtay waaba arkayba noo war waxaan dhahay wallahi niyaddan ku hayay ninkan doctorkan ma ujeedaan dhalinyarta soomaaliyeed waa ku dareen wallahi niyadda anoo ku hayo dhonio ninkii soo habeeyo dhac waaba la joogaabo marka doctor ck waa maasanya aada u maasan yahay laakiinse aniga hadda shamuuray shaqaaba usoo baxdayba subaxii ma soo kacayay kaamilmaankiis ba suwacanaano hayehe in soo qaaduu leeyahay telefoonka saasoo u soconaayo dukaanuu soo maraa shamuuri noo kala kici dukaankan maasha allah insha allah ha dhac nidaamka waa sii saxan yahay sii soco doctorka haye doctorka waxa waaye maasha allah insha allah sii soco waxa waaba caadi macnaha maalin kugu horeysuuna sheegay wuxuu yidhi aniga hadda kadib xayeysiinaan ku shaqaysanaabo maalin kugu horeysuu sheegay marka haddeer nidaamkiisu waa saxan yahay uu sii tagaayo maasha allah insha allah usiitag dhakhtarka kale maasha allah insha allah konkuusi xiiga maasha allah insha allah macnaha waa profession toos aad usoo baxayba laakiin ninka waxaa idinka rabaa kelma ninkale markuu maasha allah insha allah laydinku dhaho taga meeshaas hala tago dukaankaas dhakhtarkaas hala tago xataa adoon u baahneen haa shamuuri aan kaasoo arkay doctor ma fiican tahay intaas wax weyn u tahay macnaha taageerayaashiisa inay meeshaan tagayaan oo ninkan wax laga dhageysanayo oo dad badan uu qofka u keenayo ay ka dhigan tahay marka haddaad doonto xataa iska salaan jidka adoo marayo iska salaan mideeda kale kelmaddan soy soy oo mar walba dhahayo ku mashquulsan tihiin kelmadda ayaa lagu mashquulin waa kelmad maadaama ninkan uu darawal ah xagga baska basaska kelmaddan soy soy waa kelmad baslayaasha dhalinyarta baska wada bielayaasha kelmad ay soo askumeen ama dhegkooda kasoo farcanta waay marka kelmadda soy soy wareeraysu idinku noqonin umuur alxaasil waxaa la leeyahay saaxiibkay shamuuri 1 million maasha allah insha allah sharaf iyo karaamo hambaliyo dhalinyartii caanka ahay garab istaagtay dhalinyartii mataqaanaa recomment iyo red team screen recording oo garab istaagay dhammaantiin waxaan le niokaalay qandaraas maaba ka dhigataanbo qandaraas caadi ama iska qaadataan 4 bilood markay caajistaan waraaye recommentlan waa caajisnay hal qof mu kala kicinaa camal xariifaan la garanay iska soo jiita tobanbari 1 million caan caan dhalay briiskiisa macnaha war wallahi bilaha dadka dhuunta u wada qoyin kartaan dhalinyarta dhuunta loo wada qooyo markay caajistaanba mataqaanaa wax xamaasad la aaweydaan xariif iska soo kaxaystanoo dhag waayahay waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo aniga maalinta ugu horreysaan kasoo hadlay waxaan dhahay markaas 250 kun uu joogay waxaan dhahay ninkan hadduu beri 300 kun ku dhaco muuqaalaan kasoo sameynaa 400 kun uu taagnaa waxaan dhahay shamuuri meel u socdaaye ilaa 1 million intuu ka gaarayo walaalo su dhowr beri kadib 1 million uu gaari doonaay sababtoo ah 250 kun uu joogo waxaas lahaa ilaa beri 50 kun aa ku darsamayso laas 150 kun aa ku darsantay 400 kun uu taagnaa marka waxaan dhahay maalin walba soo fariisan kartide 1 million-ka markuu gaaro si fiican ugu hambaliyay waayahay barnaamijkii maanta shamuuri aan ugu hambaliyayna intaasaan kusoo gabagabaynayaa waxqabad qurux badan buu ahaa dhalinyarta soomaaliyeedna ay garbaa isku qabsadeen mid caanay mid aan caan ahayn waa u midoodeen shamuuri waa loo midoobaan dhihi karnaa soomaaliya buu mideeyey barnaamijkuna qurux badan waaga diyaar anakumenta qurux badan lee kulbi subscribe jow jow